magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Tootaale, ayaa shaaciyay wada shaqaynta ka dhexaysay ra'iisul wasaaraha cusub iyo isaga. Wax kasta oo hay'addaas nooga xirma wuxuu ahaa shaqsiga noo fududaynayay. Sidaan wada ogsoonahay, annaga hadda intaa Galmudug la dhisin, degmada Cadaado GPLG ay ka mid ahayd, waxaan ku xirnay dowladda Soomaaliya. Culays badan ayaa naga haystay, iyo dhinaca Puntland labadaba. Halkaana waxaa nooga imaan jiray wixii technical ah, wixii dokumentiyada dowladda Soomaaliya ka doono jiray. Ninka wuxuu ahaa mar kasta asaga iyo rag kale oo fara badan oo hadda qaar dhintay, laba nin oo dhibatooni la yidhaahda Axmed Nuux iyo Injineer Ciise oo dhinaca Puntland joogay, iyo asaga oo ah ninka shaqsigaas mar kasta si gooni noo caawin jiray, oo wax kasta xoogaaba na sii jiray, wax kasta naga qaldama noo sii jiray, wax kasta nala fududay jiray. Inaan halkan soo gaarta degmada Cadaado GPLG marna aana mashaariicda ku dhicin, dadkii nagala shaqeeyu ka mid ahaa. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.